بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعن ونكسن داوديال هلكني وتي في سومالي كابل حرنتي صدحي مقالدة مقدشة كسر دوادة وركي عالم كا وحايدي ورمياني وعزفتح مع النورة غضبة وركي نقوة وين وحاكم دا دولدة كيا هيا شاكتاي إنو ديبو دعاي شركي سدح جيسوت كهو يلن لهايين وقامياشا ودمدة كيا سومالي يوتوبيا qaar kamid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa walaac hoogan ka muujiyay cudurka coronavirus oo la sheegay inuu soo gaaray wadamo kamid ah bariga Afrika. Mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliland ayaa beeniyay warar lagu baahiyay baraha bulshada kuwaasi oo sheegaya in shaqala ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha la farxumeeyay. Mid kamid ah shaqaalihii hore ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa sheegay in faquuq heebso looga hor istaagay shaqada telefishinka qaranka. Weerar kala duwan ayaa lagu soo warramayaa in ay ka dhaceen deegaanka la yiraahdo Faafi ee ismaamulka Garissa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya. Daawadyaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garoobo wararkaasi oo kale oo faahfaahsan, balse marka hore